warsa xafadeedkan ay si wadajir ah u soo saareen gudiyadii isku dhafka ahaa ee ka koobnaa xukuumadda iyo jabhada ONLF ee loo xilsaaray ururinta lagu sameeyay ciidanka jabhada wadaniga xurriinta ogaadeenaya si la isku keeno goobo cayiman ayaa waxay si wadajir ah warbaahinta ula wadaageen halka uu xumarayo waxaan rabnaa inaannu la wadaagno baahda saxafadda warbixin kooban oo ku saabsan gudigii labada dhinac ee xukuumadda iyo jabhada ONLF laga kala magacaabay ee marka dambena hal guddi la iskaga dhigay hawshii loo magacaabay halka ay marayso ayaan rabnaa maanta inaan wax yaroo kooban aanu ka dhahno hawshaasoo ahayd ciidamada jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenaya guddigaas oo ka koobnaa laba dhinac oo min 7 xubnood aha dhanka xukuumadda waxay ka koobnaayeen 7 xubnood ayay ka koobnaayeen dhanka jabhadana waxay ka koobnaayeen 7 xubnood ayay iyagana ka koobnaayeen 14 kaas oo markii dambe hal guddi isla ahaa laga soo bilaabay maalinkaas ilaa iyo maalinka maanta ahaa qorshayaasha si wadajir ah ayaa loo qaadanayay waxa loo idmaday loo xilsaaran waxay ahaayeen oo kaliya tahay in ciidamada jabhada la soo keeno goobo ama xiriyo labada dhinacba ay isla og yihiin oo runtii daraasad fara badan lagu sameeyay markii dhiciin fara badan la isla fiiriyeenna 5 goobood ayaa la isla qaatay oo tiimkii isku dhafka ahaa isla qaateen ciidankaas oo runtii ciidan aad u fara badan ahaa dhul aad u kala fara badan oo kala fogfogna ku daadsanaa saldhigyo ugu yaraan ilaa 11 saldhig ahaa ayay ku kala jireen waxaan ku guuleysanay alxamdulillaah si nabadgelyo ah tiimkii isku dhafka ahaa inay ku keenaan xiriyaha 5 ahaa saa daraadeed waxaan idin sheegaynaa haddii aad tiin shacab weynihii dowladanka Soomaalida meel baad ka joogtaan inaad waaga cusub ee bariyay aad sida ugu bariyay una soo dhaweysaan heshiiskii jabhada wadaniga xurriinta ogaadeenaya ee la gashay dowladda Itoobiya qodobadii ku xusnaa qaabka qaar kamida weeye ciidanka in qaabka hadda aynu u maareynayno inu u sameyno dowladduna waxay metashaa shacabkii deegaankan hadda joogay iyaga ayaa hoggaanka u haya dowladda Itoobiyana iyaga wakiilkaho u matala deegaanka sidaa darteed hawshii la wada galay ee la wada lahaa waxaan isleeyahay waa hawl loona baahnaa heshiiskana qodobada ugu muhiimsan ee loo gaadhay nabadgelyada ayaa ka mid ahaa nabadgelyadana in la wada ilaaliyo waa waajib ina saaran xukuumadduna ay doorkeeda ka ciyaarto jabhaduna ay doorkeeda ka ciyaarto sidaa darteed dhankii xukuumaddu dadaalkoodii faraha badnaa ay sameeyeen iyagoo hirgelin haya heshiiskii la gaadhay waxaan isleeyahay ilaa hadda golduloolooyin aanu tilmaanno maanan arag waanu soo dhaweynaynaa aad iyo aad baanu isleenahay siday wax u wadaan waa haboon tahay waana sidii un kulley aanu ka filaynay jabhaduna sidii ay heshiiska u qaadatay inay fuliso weli way kaga go'an tahay sidaa darteed dhowr marxaladood ayuu soo maray ciidanku markii hawshan la galay runtii annagoo la kaashanayna deegaanka iyo fikirka la isla qaatay iyo labadii guddi markuu horeysay sahan gaar ayaa la diray oo ay dowladduna qaybtii ugu xoog badnay qaadanaysay xubnaha la dirayna ay ahaayeen keli ah hogaamintii jabhada oo soo sahminhayay yacnaha ciidanka wacyigeli badan samaynhayay kadibna guddi waxaa la diray isku dhafa oo xiryaha munaasib ku ah ciidankaas iyagana soo sahminhayay labada marxaloodba way ku soo guuleysteen kadibna xilligii kharitaanka iyo meelihii loo astaameeyay in ay degaan ayaa la isla gartay 5 xero ee ay madaxdu hadda ay tilmaameen waxaan rajaynayaa inay guul inoogu dhammaan doonto guddigan oo hawsha ku jiray muddo ku dhowaad bil ah ayaa waxay si dhammaystiran u soo gabagabeeyeen wejigii koowaad ee howlgalka lagu dejinayo goobo cayiman ciidanka jabhada ONLF iyaga oona si mideysan dhammaan ciidanka jabhada isugu keenay 5 xero oo meelo kala duwan ku yaala wixii hadda ka dambeeyana waxay gudageli doonaan dhammaystirka shaqooyinka loo aasaasay guddigan